محكمة الدرجات الكوادي عيدمدة قلب كسيدي سوماليا يا مانتا أفرستي لغيسي دعوة الله يستو عيسى علي حرسي ومتدور يتمان صنوع كاتر سنة دقالما ياشا الشباب دعوة الله يستو عيسى علي حرسي يا واحا كمدا إنو هوغان كوهي دقال بدن ودحمر عيدن كدولدة يكو على الشباب سيدوك لعيسى علي حرسي أي واحد دور جرس حكومة محكمة كوكريا لدي جنادة بنتلان يا سوماليان وحانا كمدا ميلاها لغو حكومة مجالدة هرقيسة عاصمة سوماليان خلقا سيو سديثنا لغو حكومة xeerarinta Soomaaliya ayaa eedaysanay Ciise Cali Xirsi ku eedaysay inuu ka qayb qaatay dagaal badan oo ka dhacay maamulada Puntland iyo gobolada Shabeelooyinka. Ciise Cali Xirsi warsame muqaalkiisa sida ugu jeedaan markaan waxa waaye qaabka uu magaalka u maraayo iyo sida aan loo dareemayn asagoo iska dhigaan in nabadoona go'shaalkiisa wato koofiyadiisa yarta iska wato haddana sidaas ay tahay dhagarta Al-Shabaabnimada uu ku duugan tahay sidaanu magaalka ku maraa oo hadda kama shakiinayso isma dhaysa do ka hor yimaadin kana Al-Shabaab laakiin waa horjooge khatar ku ah amniga dowlad gudoomiye eedaysanaha sidaan maxkamadda koor cadeenay sanadkii 2012 ayuu ku biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab eedaysanaha wuxuu ku jiraa kooxda Al-Shabaab in ka badan 12 sanadood uu ku jiraa wuxuu argagixisada uga soo shaqeeyay degmooyinka Afgooye Mareerey Jowhar Baladoogle Goobale Caliyaale wuxuu toobar ku soo qaatay degmada Diinsoor gaar ahaan deegaanka Arbucu waxaana la soo baray isgaarsiinta iyo hoggaaminta sida uu jabhad u hoggaamin lahaa kadibna waxaa madax looga dhigay jabhad ka dagaalanta Buulamareer waxaa halkaas ka soo gaaray jab wuxuuna ka dagaalamayay deegaanadaas aan soo sheegnay 2014 ilaa 2016 uu ka dagaalamay kadibna waxaa loo wareejiyay eedaysanaha Galguduud gaar ahaan Xarar Dheere kadibna waxaa loo sii qaaday deegaanka deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan Eyl halkaasoo ay kula dagaalameen ciidanka amniga ee Puntland waxayna ciidankii ee Puntland ka dileen 24 askari sidoo kalena waxay ka dhaawaceen 27 askari eedaysanaha waxaa lagu dhigay gacanta isagoo dagaalamayo faldambiyeedka asagoo gacanta kula jira gacanta lagu dhigay eedaysanaha waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho sanadkii 2016 xukunkiisii waa soo bandhigi doonaa sanadkii 2018 ayuu dib u eegis qaatay eedaysanaha waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana sidoo kale maxkamaddu waa soo bandhigi doonaa dib u eegistaas balse eedaysanaha wuxuu ka baxsaday xabsigii lagu xukumay iyo halkii lagu hayay ayuu ka baxsaday taasoo noqonaysa faldambiyeed hor leh faldambiyeedkii loo haystay ee argagixisada ahaa wuxuu ku darsaday faldambiyeed kale oo hadana fakasho ah si waafaqsan qodobka 305 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ku laabtay buuraleyda calmadow sidoo kale xukuumsanaha isagoo degmada Ceelgaabo ku dhumaaleysanaya ayaa waxaa qabtay ciidanka amniga waxaana lagu xukumay eedaysanaha mar kale 8 sano xabsi ciidana ugu dambeyn eedaysanaha waxaa lagu soo wareejiyay madan gudoomiye listigan iyo sawiradan halkan ka muuqdaan waxaa waay maxaabiistii eedaysanahan ay isla soo baxsadeen xabsiga boosaaso ay ka soo wada baxsadeen ee laamaha amniga weli ay ku raad joogaan eedaysanahan uu ka mid yahay intaana waa lagu raad joogaa baraha kiiska ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada baaristiisa ku xigeenka xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdulla ayaa maxkamadda ka codsaday in ciqaabta sharciga uu mudan yahay ay ku xukunto eedaysanaha farqada koowaad ee qodobka article 61 wuxuu leeyahay ku noqnoqdo dambi waa qofka markii dambi lagu xukumo gala mid kale macnaheedu eedaysanaha isagoo lagu xukumay dambi fal dambiyeed 10 sano ku xukuman ayuu wuxuu galay faldambiyeed kale oo ah ka baxsasho xabsi ama fakasho haddana dib ayuu wuxuu ugu laabtay argagixisada farqada labaad ee isla qodobka article 61 wuxuu leeyahay ku noqnoqosho waxa ay noqonaysaa duruufaha dambiga cusleeya marka dambiga dambe la dabeecad yahay kii hore macnaheedu dambiga dambe ee eedaysanaha uu galay waa buuraha calmadow inuu galay oo argagixisada uu dib ugu laabtay maxay la mid tahay isla dembiga hore argagixisada eedaysanaha loo xukumay marka qodobkan article 61 farqadiisa labaad xarafkiisa ba muxuu leeyahay marka dembiga dambe la dabeecad yahay kii hore waxay noqonaysaa duruufaha dembiga cusleeya
isla xarafka ta wuxuu leeyahay marka dambiga dambe ee uu galay aanay ka soo wareegin shan sano xukunkii hore ma ka soo wareegtay waay kama soo wareegin mudan gudoomiye 2018 ayaa la xukumay eedaysanaan 10 sano lagu xukumay 2020 uu ka baxsaday ma ka soo wareegin dib ayuu ugu laato koox xirigsan shan sano kama soo wareegin sidaas darteed wuxuu ku had gudbay qodobka 61 farqadiisa labaad xarafka ta oo shan sano ayuu ka soo wareegan ayuu eedaysanahan dib ugu laabtay kooxda argagixisada xarafka ja ee isla qodobkaas wuxuu leeyahay marka dambiga dambe la galay dhexdiisa ama kadib fulinta ciqaabta ama isla waqtiga dhexdiisa kan xukumani si xad gudub ah u hor istaago fulinta ciqaabta fulinta ciqaabtii 10 sano lagu xukumay ma fulin 3 sano markaan qaatay kadib waa ka baxsaday oo yiri xabsiga argagixisadan waxay xabsiga u soo weerareen rag asaga uu ka mid yahay dartiisa maxkamaddu ka hor cadeeyey way caddahay asaga iyo rag la mid ah inay la baxsadaan ayay u soo weeraray xabsigaas wayna ku guuleysteen eedaysanaana waa la baxsaday buuraha calmada waa la geeyey argagixisadu dib ugu laabtay dib ayuu haddana u soo korsay ceergaabaha haddana loo diray fiiri u fiirsa mudane gudoomiye waa dembi dembiyada socda ka mid ah waay macnaha muqdisho ka bilaabay shabeellaha hoose ku xujiyey shabeellaha dhexe ku xujiyey hore u sii socday galgaduudu aaday gobolladii bari uu aaday gobolladii waqooyi haddana ka dhacay eedaysanahan wuxuu halis ku yahay ummadda soomaaliyeed jiritaankeeda ayuu halis ku yahay cimrigiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay inuu jabhad noqdo argagixisada inuu ka mid noqdo u dagaalamo ummaddan soomaaliyeed uu laayo qiraalkiisa wuxuu ku caddeeyey in 72 askari uu dhaawacay 24 askarina ay dileen u fiirsa mudane gudoomiye da'da uu jiro iyo faldembiyada uu galay ismalaha halkii laga rabay inuu eedaysanahan hadda cibaadaysto oo toobada uu dhawaado balse horey ayuu u sii socdaa mudane gudoomiye waxaan maxkamadda hor keenay cadeymo ku filan eedaysanahan inuu faldembiyeedkan galay sababtoo ah maxkamaddu waxaan hor keenay xukunadii ay xukumeen maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii sare sidoo kale inuu gobolada waqooyi faldembiyeedii ka soo geystay oo la xukumay maxkamadda ayaan ka hor cadeenay baarihii kiiska maxkamadda ayaan hor keenay eedaysanahan wuxuu khatar ku yahay ummadda soomaaliyeed oo khatar ku yahay sanadkii 2016 ayay maxkamadda ciidamada puntland ku xukuntay dil toogasho ah xilligaasi oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay gobolka bari ee maamulka puntland kadib rafcaan uu ka qaatay ayaa sababay in muddo sanado ah lagu xukumo waxaana xilligaasi laga khafiifiyey dilkii toogashada ahaa eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah inuu xabsiga ka baxsaday kadibna uu dib ugu biiray ururkii uu ka tirsanaayay al-shabaab sanadii 2012 asagoo faldembiyeedkaas geysanayana ay qabteen laamaha amniga lagu xukumay xukunkiina uu dhammaysano waardiyihii xabsiga ku waardiyeynayay uu dilay haddana dib ugu laabtay argagixisada haddana lasoo qabtay asagoo kooxdii argagixisada weli ku jiro waxay halkaas caddaynaysaa in eedaysanahan uu halis yahay aan lagu sii dhexdayn karin bulshada soomaaliyeed kama laabanayaba kama tanaasulayaba argagixisanimada saas darteed bacdamaa ee ku caddahay eeda aan ku soo eedeenay eedaysanahan islamarkaana ay waafaqsan yihiin qodobadii aan ku soo eedeenay waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanayaa weliba si xushmad looga codsanayaa in eedaysanahan ay ka dhex qabato bulshada soomaaliyeed oo aan lagu sii deyn islamarkaana ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeenay maxkamadda sharafta loo maasan tahay wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays kow bes allahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayle haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital ssh premier wallet baa itiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega